waxaan dadweynaha gobolka togdheer iyo magaalada burco ogeysiinayna waaxda qalliinka ee cusbitaalka burco oo ay ka howlgalaan dhakhtarka takhasuska sare ee qalliinka guud qalliinada aan samaynay sanadka gudihiisa inkastay tirsan yihiin ama koontargarisan yihiin waa qalliimo gaadhaya ilaa iyo 500 ilaa iyo 600 oo bukaano general surgery isbitaalka guud ee magaalada burco waa isbitaal bixiya adeegyo caafimaad oo dhameystiran isla markaasina uu adeegaa bulshada reer Soomaaliland ee ku dhaqan gobollada bariga Soomaaliland ayaa maanta dah furay adeegyo qalliin oo loo aadi jiray dalka dabadiisa kuwaas oo ay ka mid yihiin dhakhtarka takhasuska qalliinka guud dhakhtarka takhasuska sare qalliinka lafaha dhakhtarka takhasuska sare hooyada iyo dumarka oo 24 saacadoodba laga heli karo iyo waliba sidoo kale qalab caafimaad oo qalabka saacida waaxda qalliinka maamulaha isbitaalka guud ee burco iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ajaanibka ah ee haysta takhasuska qalliinka guud ayaa sharaxay adeegyadan cusub ee lagu soo koriyay isbitaalka dowladda oo bulshada gobollada bariga Soomaaliland ay baahi weyn u qabeen waxaan dadweynaha gobolka togdheer iyo magaalada burco ogeysiinayna waaxda qalliinka ee cusbitaalka burco oo ay ka howlgalaan dhakhtarka takhasuska sare ee qalliinka guud dhakhtarka takhasuska sare ee qalliinka lafaha dhakhtarka qalliinada hooyada iyo dumarka oo 24 hour available 48 saacadood la heli karo qaybaha qalliinka oo muxuu ahaayay markii hore 3 tiyaatar ahaa la kordhiyay la balaariyay iminka 5 tiyaatar la gaarsiiyay sidoo kale cusbitaalku wuxuu soo kordhiyay qalabada saacida واحدة قلين كاي عسبتالك السلام عليكم ورحمة الله I'm Dr. Nabil Al-Jawhari Orthopedic Specialist I'm long experience in orthopedic about 20 years الحمد لله I work in Burro General Hospital for 3 years now الحمد لله what I've seen here is a good service in the hospital patient will come first we have for cold cases an OBD which receive many kind and many diseases of patient and we deal with it with a professional way and alhamdulillah it give good results other than that we have the emergency cases which come through the trauma center and from open fractures to closed fractures all limbs fractures we deal with it with a professional way. We prepare the cases for operation. Alhamdulillah, we can do 90% of the operations in our operation rooms. And we have about good instruments and good operating rooms. Inshallah, there's a trial and thinking about to improve more for the hospital, to bring more new techniques to serve the people of Burco and give them the good what deserve the people of Burco deserve from services. I'm Dr. Rabia Ali Asad from Burco General Hospital. I'm a specialist in general and laparoscopic surgery. I've experienced in this field more than 18 years. And alhamdulillah, I'm working here in Burco General Hospital from about 3 years. And during these 3 years, we achieved too many services for the community of Burco and took their region. And alhamdulillah, we are able to make all kind of general surgery operation. So, and sometimes I wonder why people are going to Ethiopia. And while here, we have all the ability to make all kind of operation. No need to go to Ergisia and no need to go to any place because same treatment you will get here or in the USA it's same in qaybka uu shaqeeyo in qaybta OT ga isbitaalka weyn ee Burco OT uu qaab badan yahay oo dhowr qaab dhowr surgery baa lagu sameeyaa surgery ga ugu horeeyso gain and obvious general surgery orthopedic surgery inta noo waansan ee hadaan isbitaalka ka howlgeli la waayntaas in especially ahaan anuu waxaan ka hadlayaa qaybta inta badan anesthesia after afka qalaad loo yaqaano suuxdinta ama maxay ahayd qofka in la suuxiyo suuxintu way kala duwan tahay oo waxa leedahay qaabo badan oo qofka loo suuxiyo marka laga hadlayo surgery ga iyo marka laga hadlayo anesthesia dadku uma kala saaraan oo waxay yiraahdaan waa qalliin laakiin haddana way kala duwan yihiin shaqadooda marka laga kala oranayo suuxintu waxa inta badan la isticmaalaa anesthesia and pain management
waxyaabaha inta badan quseeya ama awood ay saaraan tiimka suuxiyaasha ama tiimka anesthesia loo yaqaan surgery-gu shaqadiisu waxa ugu muhiimsan oo qabto waxa weeye inuu procedure ka qabto isagoo isticmaalaya halka loo yaqaan maqasyada siisarada ama wax loo yaqaan halka suuxiyuhu ka isticmaalaya dawooyin badan oo maxay ahayday complication ka iyo contraindication ka iyo bar boost ka iyo percussion ka patient ka inta badan taxadiraya qalliinada ugu badan ee sameeyno inta badan aan sameeyno waxa ugu horeeya qalliinada loo yaqaan laparotomiyada iyagoo nagu badan yihiin gas shoot ka istaamuunadu ay nagu badan yihiin waxa kale oo sameeynaa qalliinada loo yaqaan colostectomy ga ama kuliga qofka laga saarayo waxa sameeynaa qalliinada inta badan loo yaqaan fissure ka fistulooyinka inta badan lagu sameeyo waxaanu sameeynaa qalliinada inta badan loo yaqaan herniation ka ama herniyada ama noocyadeeda kala duwan iyadoo umbilical iyo hernia iyo gastric hernia wale taas oo ugu horeeyaan iyagoon sameeyno bariatric surgery bariatric anesthesia bariatric surgery oo dhaqtarkan inala jooga ee suuryaanku wax alle iyo wixii loo baahan yahay uu ka bargarin karo halkaas oo inta badan dadku ay ka foobiya ka qabaan ay u tagaan dalal shisheeye iyagoo lagu soo dhaco ama maxay ahayd iyagoo loo sameeynayo procedure yar oo noqon oo fissure loo sameeynayo laga soo qaado ilaa $1,000 ayaa halkan aan ugu sameynaa $100 lacag gaadhaysa marka dadkeenu inta badan ma aaminsana kuma qanacsana waxqabadka laga qabanayo goboladeena waxay ku qanacsan yihiin waxqabadka laga qabanayo India waxqabadka looga soo qabanayo Pakistan waxqabadka looga soo qabanayo Ethiopia inagu halkan ku sameyn karno dadka waxaan ku waanin lahaa ama waxaan ku dhiirigelin lahaa wax kasta ay sameeyaan horta soo hubsadaan dadka meesha joogana soo hubsadaan qalliinada isbitaalada fidiyaan ha soo hubsadaan waxyaabo badan oo dalkeena wax ku dhaadhacsan kulliga wax lagu sameeyaa wadanada kale tayroorka wax lagu sameeyaa wadanada kale halkan baa laga helayaa qalabkeygina uu dhameystiran yahay suuxiyaasheedu way joogan wax kasta oo diyaarana way helayaan taas la ajligeed waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dadka ku dhalan gobolada bariga oo dhan laga soo bilaabo min laascaanood ilaa lagu joojiyo Hargeysa inta gobole intaas degmo iyo intaas gobol la madayo isbitaalka ugu weyn ee sentraalka waa isbitaalka Cabro dadkuna way inay aaminaan way inay arkaan isbitaaladana way inay tagaan xogtana way inay soo baaraan dabeed markaa hadii wixii loo qaban kari waayo kafaalatiga gal heli waayo waa inay meel kale u gudbi karaan ama waanan anagu referral u gudbin karno oo loo karo procedure ka ma qaban karnay waxa lagu qabanaya Turkiga Turkiga ha loo diro laakiin wax la qaban karayo oo dalkeenu aaminsaneen inaan wax kale u tagno ma fiicno hadaan ku hadalno qaybta iyadana suuxinta wax la sameeyo wax la yiraahdo preoperative postoperative iyo interoperative intaaba bukaanka wala la socon karaa qalliinada ugu badan ee waqti xaadirkan aan sameeyno waxa weeye qalliinada ugu badan waa carruurta yare uterine adhesion da soo kale ama maxay ahayd bladder stenosis ka soo kale waxyaabaha ugu badan ee carruurta naga soo gaajaa waxaas waxan inta badan ku dhiirigelinaa qalliinada aan sameeyno sanadka gudahiisa inkastay tirsan yihiin ama contraindicated yihiin waa qalliimo gaaraya ilaa 500 ilaa 600 oo bukaano general surgery waxaan ku faraxsanahay in mar walba inay dadkuna interest gareeyaan soo dhaweeyaan I am consultant of obstetric and gynecology today we have case previous to scar I will make the CS for this patient before we make this CS we see where is the site of the placenta if it was at the site of previous location of the CS also we see the gestational age and you can see us when we make this CS hana hayin chaajka otiga een hadaan ka hadlo otiga inta qaybadu ka kooban yahay waxa weeyaan 4 oti wa general surgery ga een iyo ka kooban yahay een gynecology ga oo laba qaybada laba qol lagu sameeyo gynecology ga iyo qol lagu sameeyo een orthopedic ahmed maxamud ibraahim boqore cba tv burco